kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa dhanka wararka kusoo dhawaada. Barnaamijyadkeena qodobadaas ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka soo baxay jiidda hore ee dagaalka, maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal Ordugaar iyo Abiy Axmed oo ka wada hadlay xaaladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba maxay isku sheegeen? Barnaamijka ayaan idinku soo gudbin doonaa Turkiga oo wacad ku maray in uu garab ku siinayo Abiy soo afjaridda jamaahada TPLF. Soomaaliya oo diiday in la baaro tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya. Eritrea oo ka carootay baaritaanka qaramada midoobay ay sheegtay in Itoobiya lagu sameynayo, iyo wararkii ugu dambeeyay ee dalkaasi Itoobiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibyaal soo dhawaada. Saaxiib, si mar walba uu kusoo gaaro xogii ugu dambeeyay ee caalamka iyo kan Itoobiya, sii sheergaray barnaamijka adiguna fura gambareelka oo rukuma. Halkani waa dhanka wararka saaxiibyaal soo dhawaada. aan ku bilaabay Soomaaliya ayaa diiday in baaritaan lagu sameeyo tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya. Golaha xuquuq aadanaha ee qaramada midoobay ayaa cod uu qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khubaro ah oo caalami ah oo baaritaan ku sameeya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya. Codaynta ayaa dhacday kadib markii shir ay jimcihii isugu yimaadeen ay uga wada hadleen xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo saraakiisha qaramada midoobay ay ka digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya gobolka. Codaynta oo la qaaday jimcihii ayaa 21 waddan oo ka mid ah waddamada jira golaha xuquuqda aadanaha ee qaramada midoobay waxa ay ku codeeyeen in ay ansixiyaan qaraarkaasi, waxaana kasoo horjeestay 15 waddan halka 11 ay ka aamuseen. Waddamada ansixiyay ayaa waxaa ka mid ah waddamada Yurub ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa kasoo horjeestana ay ku jirto Soomaaliya. Dhammaan waddamada Afrika ee ku jira golaha ayaa isugu jiray kuwa diiday iyo kuwa aamusay. Waddamada ka aamusay waxaa ka mid ahaa Senegal, Liibiya, Malawi iyo Suudaan. Guddiga ayaa ka koobnaan doona 3 qof, waxa ayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkaasi Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya waxay kasoo horjeestay shirka maalintaasi la isugu yimid ee lagu dhisay guddiga, waxayna sheegtay in shirka ay afduubeen dhinacyo kaleeto oo markaasi dana siyaasadeed la sida ay hadalka u dhigeen. waxaana markaasi lagu soo warramayaa in ay dowladda dalkaasi Itoobiya ay gabi ahaanba qaadacday waxa ka soo baxay shirkaasi ay qaramada midoobay isku yimaadeen magaalada Geneva. haddii aan sii eegana saaxiibyaal qodobada kaleeta ee barnaamijka aad ku daawanaysaan, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ka ambabaxay jiidda hore ee dagaalka dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay ka baxay Itoobiya intii uu hoggaanka dagaalka la wareegay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ku sugan magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga, halkaas oo uu uga qayb galayo shirka 3aad ee Turkiga iyo Afrika, waana markii ugu horreysay oo uu dalkiisa ka baxo tan iyo markii uu dagaalka sukeeyo bilowday. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa baraha bulshada ku shaaciyay xogta ku saabsan safarka Abiy Axmed iyo dhaqdhaqaaqyadii uu ku waday markaasi Turkiga tan iyo markii uu tegay. Hoggaamiyayaal kale oo ka socda Afrika ayaa ku sugan Turkiga, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Rwanda Paul Kagame. In ka badan 30 hoggaamiye oo Afrikaan ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ka qayb galayaan shirweynaha Turkiga iyo Afrika oo sanadkiiba mar la qabto. Haddaba safarkii ugu horreeyey ee Abiy Axmed uu ambabaxay intii dagaalka colaad dalkaasi ka socda ayuu noqonayaa kan, maxay tahay sababtu? Waa markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Abiy uu dib markaasi uu dibadda ka aado waddankiisa tan iyo markii uu ku dhawaaqay in uu la wareegay hoggaanka dagaalka ka dhanka ah fallaagada Tigreega dhowr isbuuc ka hor. Abiy Axmed ayaa inta uusan bixin ka hor ku dhawaaqay in meelo muhiim ah oo ay ku jiraan magaalooyinka Diisiya iyo Kambarje ee gobolka Amhara lagu soo celiyey gacanta dowladda. waxaa kale oo markaasi uu sheegay in lasoo afjaray wejigii hore ee dagaalka. ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa guulo soo hooyay tan iyo wixii ka dambeeyey markii Dr. Abiy Axmed lagu arkay jiidda hore ee dagaalka lagula jiray xoogaga TPLF. waxyaabaha kaleeto ee horseeday in militariga Itoobiya ay dib u riixaan fallaagada
ayaa loo soo tabiyay in ay ka mid yihiin diyaaradaha daroniska ee xukuumadda Addis Ababa ee ka heshay dowladda Turkiga. Shacabka ayaa sidoo kale u hoggaansamay codsiga dowladda oo ahaa in garab ay ku siiyaan dagaalka ka dhanka ah ciidamada jamhuuriyadda Tigreega. Waxay ka horreeyay markii uu Aabiy Axmed tegay jiida hore ee dagaalka, waxaa soo baxayay warar sheegaya in xoogagga Tigreega ay la wareegeen dhul ballaaran, ayna qarka u saaran yihiin inay gacanta ku dhigaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Ka hor inta uusan markaasi bilaabanin shirka Turkiga iyo Afrika ee Istanbul, Aabiy Axmed ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, sida lagu xaqiijiyay bogga rasmiga ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu ku leeyahay Facebook-ga. Xiriirka taariikhiga ah ee u dhexeeya labada waddan waxa uu mar walba ahaa mid sii xoogaysanaya, wada shaqaynteenana way sii socon doontaa, ayaa lagu yiri bayaan kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Aabiy Axmed. Madaxweynaha Turkiga ayaa dhowr jeer horey u sheegay inuu waddankiisu taageeri doono Itoobiya. Bishii Agoost ee sanadkan ayuu Aabiy Axmed booqasho rasmi ah ku tegay Turkiga, xilligaas oo labada waddan ay kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqayneed oo ay ku jiraan kuwa la xiriira dhinaca difaaca. Shirkadaha Turkiga ayaa Itoobiya ka sameystay maalgashi ku kacaya 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka, sida ay tabisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Turkiga ayaana waxa uu u muuqdaa markaasi sida lagu soo warramayo in ay ka go'an tahay garabsiinta soo celibtirinta jamhuuriyadda TPLF ee markaasi dowladda Itoobiya ay dagaalka kula jirto. Dagaalka jamhuuriyadda TPLF iyo dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya ayaa haatan waxa uu socdaa muddo ku dhow 14 bilood, kaasi oo aad looga soo dayrinayo xaaladaha nolosha bini'aadamka ee halkaasi ka taagan. Dhanka kale, tan saaxiibyaal, haddii aynan sii eegno, Eritrea ayaa ka carootay baaritaanka ay qaramada midoobay sheegtay in lagu sameynayo xadgudubyada ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha dalkaasi Addis Ababa, Isaias Afwerki, ayaa waxa uu bartiisa Facebook ku sheegay qoraal uu kaga hadlayo waxa loogu wacay in baaritaan xuquuqda aadanaha ay ku sameynayaan uu yahay mid baadil ah oo uusan ahayn wax aan sal iyo raad ku lahayn xaqiiqada. Itoobiya waxa ay ka sheegayaan waa wax been iyo propaganda ah oo lagu baanbuuninayo in markaasi dhibaato ay ka jirto dalkaasi Itoobiya, balse dhibaato kama jirto. Waxaan aaminsanahay in fallaaga yar oo dhibaato ku haysay dadka hadda lasoo xiridiri doono. Qaramada midoobay mararka qaar waa inay ka fiirsataa go'aanada ay qaraar ka soo saarayso, loona wada codeynaya ee go'aanka laga qaadanayo. Wararkii ugu dambeeyay dalkaasi Itoobiya, haddii aan saaxiibyaal eego, waxaa lagu soo warramayaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo kasoo baxay jiidda hore ee dagaalka kula muuqan dalkaasi Turkiga, intii uu hadda maqnaa in magaalooyin muhiim ah lagala wareegay ciidamada Tigreega, kuwaas oo markaasi lagu soo warramayay inay ka mid yihiin magaalada Kombo iyo sidoo kale Waldiya oo istaraatiiji ay tahay magaalooyinkaasi. Waxaana sidoo kaleeto laysla dhexmarayaa in ay jamhuuriyadda TPLF ay halkaasi kala kulmayso dhabarjab lixaad leh oo diyaaradaha daroniska ay ku hayaan dhibaato aada u baahsan taa oo lagu geysanayo deegaanadoodii, iyagoo markaasi dhigaya banaanbaxyo ay kaga cabanayaan dhibaatooyinka dowladda Itoobiya ku hayso. Ayaa waxaan haddana waxay si jiray cid dhagtalaq u siinaysa, maadaama TPLF dhowr jeer oo horeta loogu baaqay in ay joojiyaan qalaasaha dagaal iyo xadgudubyada ka dhanka ah bini'aadamku halkaasi ka wadaan. Waxyaabaha lagu eedeeyey inay halkaasi ka wadaan ayaana waxaa ka mid ah kufsiga, sidoo kale dadilka, iyo maxaa la yidhaahdaa dhaca ay u geysanayaan xoolaha loogu talagalay dadka aan waxba haysan ee abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa sidoo kaleeto iyaga dhanka dowladda uu hogaaminayo Itoobiya ra'iisul wasaare Aabiy Axmedna lagu eedeynayaa in ay markaasi bartilmaameedsanayaan dadka qowmiyadda Tigreega u dhashay, iyagoo markaasi ee qof walba u bartilmaameedsanaya inuu kasoo jeedo qowmiyaddaasi. Balse ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Aabiy Axmed Cali ayaa taas lagu canaantay oo loogu sheegay in uu joojiyo bartilmaameedsiga, walow ay xabsiga ugu jiraan dad badan oo siyaasiyiin ah afkaartiisan kasoo horjeeday oo uu ka mid yahay Jawaar Maxamed. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenaana. Halkani waa dhanka wararka saaxiibyaal, si mar kale uu kusoo gaaro xogaha ugu dambeeyay ee caalamka iyo kan Itoobiya. Sheergaray barnaamijka oo gaarsiiyay saaxiibada kale, taa aduguna fura gambaleelka. Waa mahadsantiin, soo dhawaada saaxiibyaal.